Weliba geeka magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay gaar ahaan iskuulka Salaaxuddin ee magaalada Baydhabo ku dhigay xaflad weyn oo isku keen ardayda iskuulka dhigkadaas maalmeynta walgoradka culimada diinka. Walibaana xaflada markaasay leen qabaday oo haytay to markaasay ardayda fanfurada ku qalin jibaan iskuulka Salaaxuddin, walibaana xaqiiq galay aqoonyahanada walgoradka culimada diinka taasoo markaasay qayb ku haytay midowga ardayda gobolka Bay. Walibaana markaasay inta badan munaasabada haytay to iyo ku qalin jibaan ardayda fanfurada inta badan in kala dardaarminta aqoontii hore si weyn taasoo markaasay ku wajahayeen heer jaamacadeed. Waliba ardaydu qalin jibaas iskuulka Salaaxuddin Primary and Secondary School iyo Trio Derese ku dhawaad 7 walibaan koreynti meelo ku hadalay maamulka guud ee iskuulka Salaaxuddin Ahmed Cabdul Daif waana kala dardaarmay ardayda inta aqoontii hore si weyn ardayda hadda hadda la isku qayay iyo magala qudwa ama qudayshin bay leen magala mujiyan sanadkeed markaan inta la wadaay awas ma qudu mid talabada ilaa iyo geeke dadaalkii hoos u biyan iyo kartidii iyo muujiyan iyo runtiisa iyo markaas la garab istaageen ugasan nidaamkii iskuulka oo ayaa markaas ka dagaalay marka alxamdulillaahi subxaanahu wa tacaala meel qornaha salaafsiyeedka lama kuntum iyo talaba lama kuntum iyo siyeed diiwaankii kun unfurne fasalka tuma iyo labaad wal oo kala daada iyo wal gefe iyo wal oo ugasan nidaamka iskoolka oo ardaydaas markooyeen guud ahaanba wal ku qori habyalaato majata marka diiwaankii furnay agas warba munaasabada qayb ku haya oo qayb galay midowga ardayda gobolka Bay waliba meelo ku hadalay gudoomiyaha midowga Ahmed Sheikh tiina midowga ardayda gobolka Bay uno ka labaan maamulyaalka iskuulaadka iyo jaamacado iyo dhamaan dadkii ku sayt waxbarashada way ka dadaalanay hamiyeen in surna ardayda oo sidii inta ka hakada lahayd waxaaba ardayda horeys way kamid ee bay dhawaa sanadkaas ha ku baahay kun arday ka dhawaad sanadkaas horan si ko right sanadkan treedan badan kun yar dhamaan ku baahay soo ismaanta markan soo bin aragmi may fadaanay ardaydu anti shahaadooyin magaalada leen gashan may muuqataan ardayda hadda baahay sabab iyo wadankan ku taban gaar ahaan magaalada ku taran magaalada kale Soomaaliya iyo Seelan dhamaan walaan la hadlay may tan anti shahaadoon ku tabtan xamaran batan hadaan si magac dhaw hadda xamaran batan magaalada inta laba jaamacad oo siye jaamacad ka taala oo yaraa toob jaamacad oo shaqayay wadimi in furun aan tan la baho xamar leen baha meel jaamacad ah ka dhigay meel furun jaamacad ma yaro tiyaab dib u baahin ardayd dikraayta sidii kaday boqolkiiba xorton xirin sanadku way rajay boqolkiiba boqol tiiran hal qofnin ku tabin waliba ardaydi maalmeen tool kurkaas iskuulka Salaaxuddin wajishal ku dhaxday farxad la xariirta geeko xafladan weyn iyo ku qalin jibaa iskuulka ardayda fanfurada oo markaasay dhamaysteen heerka dugsiga hoose iyo dugsiga sare waliba ana markaasay meelo ku hadalay qaar ku tirsan maalmeentii iyo madaxda iskuulka Salaaxuddin ما كان شاعرك كلمة رهين قم للمعلم وفيه التبجيل كاد المعلم أن يكون رسولا قم للمعلم معلنك السلوك وفيه التبجيل معلنك الإيد وإلي كاد المعلم معلنك ميسي أن يكون رسولا إنيس رسولنا هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته walibaana gabagabadii meel ku hadalay ardaydeeda maaystii dugsiga sare oo markaasay iyona dareen shukuur biyaan iyo farxad la xariirta geenka xafladan weyn iyo weel dhadan ee shucurtan eed aan faraxsanna kadib markuu yahay hadii aan garowni amaan ila la wadi daraasada diyaar garowki markaas bilaawna ilaa iyo hadda loo garna diyaar garowki yahay gabad wayni xaflad oo eed u qorto badan oo ardayda dhanka faraxsiin maamulka iyo macallimiinta iyo dhanka faraxsiin iyo dhanka jaiziyal iyo farxayaan salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh baad salaam magaalay may bale rais aadi abdullahi guray oo meel eray hadda meel eray oo dikadaas iskuulka Salaaxuddin primary and secondary school eedii eedan ka faraxsan xaflada geeganta ku dhidi waana ku qalin jibaa iskuulka Salaaxuddin Cabdullaahi Maxamed Saad Cabdullaahi Faani TV kan fur galbeed magaalada Baydhabo waliba geeka magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay gaar ahaan iskuulka Salaaxuddin ee magaalada Baydhabo ku dhigay xaflad weyn oo isku keen ardayda iskuulka dhigkadaas maalmeynta walgoradka culimada diinka walibaana xafladda markaasay leen qabaday oo haytay to markaasay
أرديد فنفرد كوغل إنجبان سكول كسلاح الدين ولبان حقيب قلي أقوي هند والجرد ك علماء الدين ك تصمر كسيق بكويتي مذوق أرديد جوال كباي ولبان مركزين تبدن مناسبة هايتي تو يكوغل إنجبان أرديد فنفرد أن تبدن إنك اللي درد على من تأقون تيه نسي وذا تصمر كسيق وجهين هرجع معاد ولبان أرديد وقول إنجبان سكول كسلاح الدين برايم من سكان السكول يتريدو درسة كده واتدوات إيشن ولبان كورين تملك هذا لي ما ملك جودة سكول كسلاح الدين أحمد عبد الضعيف وأنا كل درد على معاد هذا أنت أقون تيه نسي وذا أرديد حتى kutua ama kutaishi kwenye nagala muji ya sanatisiyoti makiani tula wadai awa suna kutu nito wadada ila iyo geke telaki ya subi ya iyo katili ya muji ya iyo runtisi ya markasa nasi kera bitage kubasa nila kutuko ya markasa katagaga maka alhamdulillahi subhanahu wa ta'ala maya rukornaha sanatisiyoti lama kutu nito wadada lama kutu nito wadada diwaanki kun unfurni fasalka tuma iyo lamaad wal oo kala daada iyo wal kefe iyo wal oo kubasan nalaabki skolka oo ardaydaas markooya guud ahaanba wal kukoli haabiyalaato majata marka diwaanki furni agos warba munaasabada qayb ku haya qayb galay midowga ardayda gobolka baay waliba meel ku hadlay gudoomiyaha midowga أحمد شيخ. أتمنى أن ميدو قرده لكم الكباي. هناك لبنان مأمورياك إسكولاتك. هي جامعة ذو. هي دمان دقيقة قصيت وحبر الشلة. وهي كدلة على نهمية جن سرنا. أرديدون سيدنتك حك هذا اللهي. وحبا أرديدون رواي ذو كم ده. بين دوا سنت كاس. أكو بايت كم أردي كتوات. سنت كاس نهورن سيكو رايت سنت كم. تري دم بالهم كم ولير ما أكو بايت. سو نسمع تكمل كم سوبي نارقمي. ما يفضلنا أرديدون. أنتش هادو إنجام قرده لينكشين. من موقتان أرديد هذا بايت سبب يوطن كم كتران قرها مقالدون تكتران مقالدو كلا سوماري يوم سيران دبا أولان لاتر إمايتان تيساتون تكتران حمران باتان هديان سنمك دو حتى حمران باتان مقالدين تلوب جامع دو سيه جامع دو كتال ويران تلوب جامع دو وشاد ايايت واتمي انفرون عن تلو بحو حمر لي انبها ميلي جامع دا حتى كتمي انفرون جامع دو مقالدو كيان بيهني أرديد كرايت سنك داي بغوكي بخون كم هرين سنتك ويرا جاي بغوكي بغوان تيران هلقفنين كتران ولبا أرديدي معلمين طول كركاس سكول كسلاح الدين وجيشو الكودة حذاي فرحاد الحريرتا كيكو حفل الدنوين يوكو غالي جباهي سكولكا أرديدي فانفورد ومركاسي لما يسين حيرك دوكسي غوصي دوكسي غسارا ولبا أنا مركاسي ميلوكو هذا لاي قاركو ترسن معلمين تي ومضاحد سكول كسلاح الدين ما كذا شاعر في كلمة رهين قم للمعلم وفيه التبجيلة كاد المعلم أن يكون رسولا قم للمعلم معلنك السلوم وفيه التبجيلة معلنك الإيد وإلي كاد المعلم معلنك ميسي أن يكون رسولا إنيس رسول نبي هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته walebaana gabagabadii meel ku hadalay ardaydeeda maaystii dugsiga sara oo markaasay yoona dareen shukur biyaan iyo farxad la xariirta geedka xafladan weyn iyo weeldhadan shucurtan eed aan faraxsanna kadib markuu yahay hadii aan garowni ama aan ila wadii jiraasada diyaar garowki markaas bilaawna ilaa ay hadda noo garna diyaar garowki yahay gabad weyn iyo xaflad oo eed u qorti badan oo ardayda dhanka faraxsiin maamulka iyo macallimiinta iyo dhanka faraxsiin iyo dhanka jaiziyal iyo farxayaan ugu dhisan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baad assalam magaalay may balayray saadi abdullahi guray oo meelayray hadda meelayray oo dikadaas iskuulka salaaxuddin primary secondary school وأنا كوغل إنجبيان سكول كسلاح الدين عبد الله محمد سعد عبد العفاني تي في كونفرقل بيد مجال البيضاء